أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسر دوا دوا ورقة دورنمي أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصبتهاي سبسكرايب ساركم بيلك فرود دوا ورقة يقدم بيجي واد دورنمي اسنين أخوة بحساسي أي نوصو سعودة فضلاً نلاتشوك حق حساسي الشرقون لدى قرشي سن أي أي دياريان وقت يدى صوص سعودة فرماجو فهد ياسين إيا عبد الله كولان جيز من ريحان waxa sidaha furan ay u go'aamiyeen kooxda dhagar qabayaasha ah ee kala taliya farmaajo hormuudka ka yahay in la qarajiyo dhammaan cid walba oo ka fikir duwan kooxda nabad iyo nolol howlaha qarajinta ku dhisan waxay soo socotay muddo ku siman 4 sano iyo 5 bilood waxa la dilay lana xiray mas'uuliyiinta bulshada qaybaheeda kala duwan oo isugu jirta siyaasiyiin odayaal dhaqanka saraakiil aqoonyahanno ganacsato shaqaalaha dawladda ee haya xogaha ku saabsan shirqooladii qarajinta ku dhisnaa ee ay fulisay kooxda nabad iyo nolol kiisaska qarajinta ku dhisan ee laba kacleynta ahna waxa mar labaad lagu bilaabay shaqaalaha dawladda ikraanta Haliil Faarax oo ahayd xogheynta gaarka ah ee taliyaha Nisa Fahad Yaasin Haaji Daahir ayaa shirqool loo dhigay ku dhacday waxaana aan war iyo wacaalba laga haynin meel ay jaan iyo cirib dhigtay isla markaasina waxaa lagu tuhmayaa hay'adda Nisa waxaa kale oo la kordhinayaa qaraxyada laga sameeyo magaalada Muqdisho si salka dhulka loogu dhigo beelweynta hawiye oo caqabad ku ah in farmaajo mar kale talada hoggaaminta dalka ku soo laabto ujeedooyinka qaraxyadaasina waa in loogu faa'iideysto laguna marmarsiyoodo inaanayn magaalada Muqdisho nabadgelyo ahayn oo aan doorasho ka dhici karin markii doorashadu fashilantana kali taliya farmaajo wuxuu mar kale ku dhawaaqi doonaa inuu xilka hoggaaminta dalka sii haynayo inta laga helayo madaxweyne la soo doorto oo xilka asiga ka bedelo si kastaba ha ahaatee qorshe halis ah ayay degeen farmaajo kulanjiis mareexaan Fahad Yaasin waxaana halkaasi dabin xooggan loo dhigayaa ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble madaxweynaha waqti uu ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa iminka isku dayaya in uu xildhibaano aad u fara badan oo asiga taageersan uu soo saaro haddii uu taas uu waayane gebi ahaanba doorashooyinka uu fashiliyo sidaana uu kursiga ku sii joogo dhinaca kale axmed madoobe oo loo gudbiyey liiska magacyada musharaxiinta xilalka garbahaarey guddiga wasiirada arrimaha gudaha maamul goboleedyada dalka ayaa muddo ay ku sugnaayeen magaalada garbahaarey kadib shalay ka soo dhoofay halkaasi iyagoo gaaray magaalada kismaayo ee caasimadda gumeelgaarka ee maamulka jubbaland guddiga uu horey u magacaabay ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble kana kooban wasiirada arrimaha gudaha dowlad goboleedyada hirshabeelle galmudug puntland iyo koonfur galbeed ayaa magaalada kismaayo u tagay sidii ay madaxweynaha jubbaland ugu gudbin lahaayeen magacyada ilaa 4 qof oo u sharaxan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku xigeenka magaalada garbahaarey oo la filayo in lagu qabto qaar ka tirsan kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka soomaaliya magacyada 4 qof ayaa waxaa guddiga u soo gudbiyay wax garadka iyo odayaasha garbahaarey ee taageersan madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday maxamed cabdillaahi farmaajo kadib kulamo dhexmaray odayaasha iyo guddiga uu magacaabay rooble sida ku qoran heshiiskii labaad oo ay 27 May ku saxiixdeen muqdisho madaxda maamul goboleedyada dalka iyo maxamed xuseen rooble madaxweynaha jubbaland axmed madoobe ayaa magacaabay guddoomiyaha magaalada garbahaarey iyo ku xigeenkiisa madaxweynaha jubbaland axmed madoobe oo hadda ka maqan magaalada kismaayo ayaa la filayaa inuu 4 qof ka doorto 2 qof oo noqonaya guddoomiyaha iyo ku xigeenka magaalada garbahaarey magaalada garbahaarey ayaa la filayaa in lagu qabto doorashada ilaa 16 kursi waxaana heshiiska la gaaray ku qoran in magaaladaas la geeyo ciidamo booliis ah oo ka socda howlgalka midowga Afrika iyo AMISOM xubnaha ay xilka maamulka magaalada garbahaarey u soo sharaxeen odayaasha iyo maamulka dowladda federaalka hoostaga ee gobolka Gedo ayaa kala ah xilka guddoomiyaha garbahaarey 1 Cali Xaashi Diiriye 2 Nuur Maxamuud Jaamac xilka guddoomiye ku xigeenka 1 Aadan Cismaan Nuur 2 Xuseen Baniin fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasi ah midowga musharaxiinta mucaaradka afka soo furtay isla markaasina digniin xoogan ka soo saaray doorashooyinka dalka war saxaafadeed ka soo baxay midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa baaq culus laga soo saaray arrimaha doorashooyinka siday u socdaan golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa kulan yeeshay kulankaasi ayaa looga hadlay sidii looga wada tashan lahaa qiimeyn dhab ahna looga sameyn lahaa xaaladda dalka guud ahaan gaar ahaan habsami u socodka doorashooyinka golahu wuxuu walaac xoog leh ka muujinayaa in doorasho xor iyo xalaal ahi oo ku qabsoonta waqtigii loo asteeyey ay ka dhacdo dalka isagoo ku salaynaya ifafaalooyinka muuqda ee quseeya arrimihii ugu waaweynaa ee ahaa caqabadaha horyaala doorashooyinka kuwaasoo ay ka mid yihiin maarin la'aanta ismariwaaga ka jira habraaca doorashada xildhibaanada ka soo jeeda somalilan taasoo abuurtay in laba guddoon doorasho la sameeyo xaaladda gobolka Gedo oo weli aan xal dhinacyada wada qancin aan la gaarin
waxaa sidoo kale aan wali xal loo helin caqabadaha siyaasadeed iyo amni ee ka taagan gobolka Hiiraan ee deegaan doorashada Hirshabeelle si loo hubiyo inay ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ahi. In aan wali dhaqaalihii doorashada meel la saarin waqtigii doorashadana la taagan yahay. U diyaargarowgii doorashada xubnaha aqalka sare oo aad u hooseeya taasoo shaki gelinaysa in jadwalka doorashada uu dib u dhaco. Sidaa daraaddeed golaha midowga musharaxiinta mucaaradka wuxuu aaminsan yahay in haddii aan xal degdeg ahi loo helin caqabadaha kor ku xusan ay dib u dhac ku keeni karto habsami u qabsoomidda doorasho hufan oo la wada dhan yahay. Golaha wuxuu ku boorinayaa xukuumadda iyo madaxda dowlad goboleedyada in ay si degdeg ah wax ugu qabtaan caqabadaha hadda taagan kana tabaabushaystaan kuwa imaan kara sida dalka loogu hirgeliyo doorasho xor iyo xalaal ahi. Golaha midowga musharaxiinta mucaaradka wuxuu ka walwalsan yahay faragelinta uu madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu weli ku hayo habsami u socodka doorashooyinka dalka ayaa lagu soo gabagabeeyey war saxaafadeedkii ka soo baxay midowga musharaxiinta mucaaradka. Si kastaba ha ahaatee, midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa fariin cad u diray ra-iisul wasaare Roble madaxweynaha waqti uu ka dhacay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo madaxda maamul goboleedyada dalka, isla markaasina waxa ay doonayaan in doorashada la dedejiyo isla markaasina waqtigeeda ay ku dhacdo. Maalinkii taariikhdu ahayd 8-dii bishii Juun 2021 ayaa hoggaanka baarista dambiyada ee CID ee ciidanka booliska Soomaaliyeed uu gacanta ku soo dhigay 72 qof oo dhammaantood ahaa muwaadiniin Soomaaliyeed. 72-kaas qof ayaa isugu jiray 22 qof oo dumar weliba dhalinyaro u badan, 3 qof oo rag ah iyo 2 qof oo howlwadeenna ah, isla markaana doonayay in dadkaas ay dhoofiyaan dalka dibadiisa sifo sharci darro ah oo aan ilaa hadda la ogeyn sababta ay ula jeedeen dadkaas ay dhoofiyaan. Dhammaan dadkaas ahaa ee muwaadiniinta dhalinta Soomaaliyeed ah waxaa loo waday dalka dibadiisa iyadoosan iyaga ruuxoodu wax fakara ka haysanin meesha ay u socdaan, aysana jirin cid la og marka laga reebo dadkii waday. Qaarkoodna xitaa waalidiintoodu aysan ogeyn, isla markaana ay u ahaayeen awlaad wax u barata oo u diiwaan gashan muwaadiniin caadi ah. Waxaa jira daraasado laga diyaariyey arrimaha noocan ah oo hay-adaha iskaashiga la leh ciidanka booliska Soomaaliyeed ee dhanka la dagaalanka muhaajiriinta iyo tahriibinta muwaadiniinta Soomaaliyeed wax fakar aan ka haysanin dhacdooyinka noocaana. Adduunka oo dhan waxaa ka jira hay-ado caalami ah oo ugu horreysa hay-adda United Nations Office of Drug and Crime UNODC ay ka mid tahay ee tababaraday gacanta marka sasiisa ciidanka booliska Soomaaliyeed marka laga eego muhaajiriinta iyo la dagaalanka muhaajiriinta iyo tahriibinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee waxba galabsan. Sub-Sahara Africa oo ah qaybta aan adduunka Soomaaliya ay ka mid tahay 26 dal, 2018-kii waxaa laga diiwaangeliyey 26-kaas dal ee Sub-Sahara Africa cadad kiisas ah oo aad u fara badan. Kiisaskaas ayaa daraasadaha aad ka dhahan kartaan bogagga websaydada caalamka ee lagu diiwaangeliyo ay dhigayaan 14% ka mid ah dadka tahriibaha Bariga Afrika ka tahriibay yihiin rag, 72% ay yihiin dumar, saasoo kale 72% ay yihiin wiilal dhalinyaro ah, 32% ay yihiin gabdho da'yar ah oo caalamka intiisa kale loo wada tahriibay dhammaantood. Waxaan u baahanahay in arrinta ummadda Soomaaliyeed ay fariintan qaataan, ay ku baraarugsanaadaan, ay diyaar u ahaadaan lala socdaan siiba, khaasatan waalidiinta Soomaaliyeed inay ka warhayaan caruurtooda halka loo wado, siday u socdaan, la saaxiibaan, la dhaqmaan, ogaadaanna dhaqdhaqaaqa iyo habdhaqanka caruurtoodu ay ku socdaan. Maxaa yeelay dhammaan kiisaska human trafficking la xiriira ee hoggaanka baarista dambiyada CID uu gacanta ku dhigay waxaa daba socda waalidiin aan wax war ah iyo wacaal ah caruurtooda u haynin meesha ay u socdaan iyo meeshay ka yimaadeen iyo waxay dabacsanaayeen. Halkaa markaan uga baxo dhanka kale, xalay 12-kii bishii Juun 2021 shalay xalay fiidkii abaara 1:20 ayaa lagu arkay meydka qof dumar ah xaafadda Galmudug ee ka tirsan degmada Barkeenley ee gobolka Banaadir. Marxuumaddaas oo lagu magacaabi jiray Caashe Maxamed Cabdicasiis ina hooyo Raaso Siraad Cusmaan 20 jir ahayd ku dhalatay Qallaafe islamarkaana deganayd degmada Garas Baalley, taasoo la dilay islamarkaana meydkeeda laga helay xaafaddaas ayaa lagu soo wargeliyey ciidanka booliska Soomaaliyeed. Arrintaas dhacdadaas dilka Caasho waa arrin aad u foolxun. Qoyskii, eheladii iyo qaraabadii ay ka dhimatay Caashana waxaan leenahay inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay iyada naxariistii jannada ha siiyo qoyskeedii iyo qaraabadii dadka ay ka baxdana samar iimaan ha siiyo. Hoggaanka baarista dambiyada ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa socda baaris
arinta lagu korgelayo ee walow eeyay sanihii ilaa hadda aan gacanta lagu haynin laakiin ay socdaan baaris iyo dabagalo la xiriira arintaas sida hore ba dhowr jeer u dhacday ee ciidanka booliska Soomaaliyeed falalka noocaas oo kale ta ah dabagalada iyo la dagaalanka ee ka hortaga iyo ka dabtaga falalka noocaas markay dhacaan dhowr jeer kala duwan waxaan u soo qabanay eedaysanayaashii falka ku lug lahaa ee dhowr jeer hore waxaad ogtihiin in kiisas xamar ka dhacay oo eedaysanayaashii ay baxsadeen gobolada laga soo qabtay kiiskii u dambeeyay ee gabadha degmada Wardhiigley ninkeedu ku dilay saasoo kale gacanta lagu soo dhigay waa la wadaagnay bulshada Soomaaliyeed ee saanoo kale to Maxamed Caasho waxaan rajaynaynaa eedaysanaha falka ku eedaysan oo kiiskaas geystay in Ilaahay idinkii gacanta lagu soo dhigi doono isna cadaalada la waafajin doono waa maasantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka